iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaa in raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qololkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha qur-aanka iyo sunnaha la ysku ladhayaan la kala qaadin qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه أما بعد وحين كبلا بين آيات اللباتنية اللح كمذا سورة الفتح قال الله تعالى إلهي باوحر إذ وقت كور النبي محمد جعل الذين كفروا كوي قال ذا وحيا في قلوبهم الحمية qalbigoodii wuxuu yeelay caro xamiyat aljaahiliya caradii diin la-aanta iyo qabiilka faanzala allahu sakiinatahu ilaahay deganaanshihiisana wuxuu ku soo dejiyey calaa rasuulihi wa cala almu'miniin rasuulkiisi iyo mu'miniintiisina iyaga deganaanshuu siiyey waalzamahum wuxuu ku adkeeyey kelimata taqwa kelmaddii alla ka cabsiga towxiidkay ku mitideen وكانوا أحق بها وأهلها يجا كوها بونا أهل نوها وكان الله بكل شيء عليما إلهي هذا مذوح البأكسون لقد صدق الله رسوله الرؤيا ربني ما ربي وحى أورمي رسول كيس الرياضي وارك بالحق وحق بيكسر نيد يرن لتدخلن المسجد الحرام با إلهي وكوي وحيد قلي دونتان ونار بلا صعد مسجد كي حرمة لها إن شاء الله ودو إلى هاي دون آمنين إذنكو حسلون ونعبسي عدو كقبي محلقين رؤوسكم ومقصرين إذنكو مدحيدي نحيرا يردو كورانيا عملوا حيرانيا أما قابنيا لا تخافون إذنكو عبسنين فعلم إلى هاي وحو أقاد ما لم تعلموا وحيدان وقينو قولها فرها بضنا فجعل من دون ذلك وحقوا يا لي من دون ذلك انت إذان مكقلين يا حرمك سكديده فتحا قريبا فريتان دو وكاسلح الحديبية أما خيبر بقى هو إلهي الذي لا هو يرسل رسوله بالهدى رسول كيس هنوب إلهيك صادر ودين الحق يدين تحق نبتو إسلامك ليظهره على الدين كله سيو دينها كلاردن يعني إسلام كان أغسر الرئيسية إلهي تيسن وكفى بالله شهيدا إلهي بمرخاتي كفلا ظرف كاسوح كنت تعلق يا فعل محذوف فصاين سوق قدرنا واذكر للناس تدك أشياء تاريخ ضواء حجيب 10 بدن بلغ برتاه ومستقبل كلاغو صحو نبي عليه الصلاة والسلام تاريخه وسو تاغنابا ايا للي 10 كيا 10 ددك ديب ugu soo celi maxaad u malaysaa kuwaan qofku goob joog oo haynba waqtigani waxay ahayd waqtigii rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo saxaabadu ay soo degeen maka agteeda ee la yiri maxamed oo col badan wata ayaa halkan soo maraya quraysh cirka mareen sida ilaahay uu sheegay xamiyat aljaahiliya ayaa qaaday xamiyadu waa anafada waa kibirka ku saraysan diin la'aanta iyo qabyaalada ficiltan baynu inagu nilaa ficiltankii qabiilka iyo naxligiisi ayaa ku kacay xaraaradii qabiilka ku kacday waxay yiraahdeen yaa ama maxamed oo eerinun baa iska soo galaya inagoo ogolayn wamiyana meesha inagu xukumin xaramkan oo carabba intaynu ku haysanay intana ay hayde oo soo carabi maqli mayso oran mayso maxamed kee eriyeen baa imika ka qabsaday oo sallayna ceebayn maayo kaasoo loo geeyay inta loo geeyay waxa soo la isu geeyay xamiyat aljaahiliya dhalay isqancinta noocaas ee iblis ku akhriyay markii la isu geeyay yusaawi waxay la mid noqotay xamiyat aljaahiliya ila waa fikir qaloocan oo iblis ka dambeeyo taasiba markaa waxay keentay inay ilaahay diidaan oo rasuulkii diidaan oo dagaal ku soo qaadaan oo xataa xaramkii cid waliba iska iman jirtay ummadaha kale oo dhan way ku soo cimraysan jireen oo ku soo xaj jireen waa kuwa rasuulkii u diiday sallallahu alayhi wasallam xataa Uthman waxay ku yiraahdeen iska daa waxan kale oo saaxiibkan aad xambaarsan tahay waxan iska dhaafo adigoo idinka soo cumrayso hariyaareen anigoo rasuulkii ilaahay ka yimi suuragal ima haynaan cumraysteen ma noo wada ogolaan samee kuma ogolin orad iska tag bay hadaba macnaha waxay isku dayeen tafriiqa inay sameeyaan oo asxaabigii ergeyga ahaa uu nabigu diray isaga ay kala sreebaan awrad adagu cumrayste bay dhaad
dadka aayar iska socda waan ogolay laakiin nin awood wata ma ogolin gaal waxa ugu daran islaam awood wata sida aynagaba inoogu daran tahay gaal awood wata إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية نحلقا قبيل كاقبطي ينعيب سيها يك إسلوينانتا كوا هدي عذر كاس كل عيب فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى القلب كلناك يجوا ما عرب ما يقادين يكبره إلهي رسول كأمر قادنا يا دقنا شاي إلهي وسي إلا هو أورن كريه نسكو عرب يا هنا ويد قال مترينه حتى ku fikirkan diiniga qaadanin iyo caqiidadan saxda ah oo ku abaabiyay rasuulku waxa oran kara la warnimanka deeskan siiya waligaan bay nagama badinine marar badan nabiga saaway ku oran jira annagoo gaala nagama adkaan jirine annagoo ilaahay diinna siiya sidaan maanta uga yeelaa waxa marka dhabar ballaaran iyo sabir iyo sirtan khaaska ah ilaahay uu siiyay iyo deganaanshaha ka jooga waayay aqbalay bay asxaabtu yiraahdeen كلمة التقوى وكلمة التوحيد إيجا كحق لها ودوا آمنين ويكرر شيئا إيجا أنا إهلوه كل هذا دي واحد إهلوه النقطة وهو كود قالنا يبدأ ويكود ضاده أو يدفاع أو يفافيا أو يكود قالنا مركز سيدا إهل إسكشيا شكل يلا جمر نقطة أعمال بيقفتنا وحبي حقيقيين كلمة مضمون كذي مقتضى هذه وحي شيء إلهي بقى وحل بأكسون أسرار تيدين شيء وكان الله بكل شيء عليما dadkii halka Xudaybiya iyo dhulka wada joogay buu faalada Ilaahay saarayo qolana cirkaas u geeyay qolana dhulka awliyaa Allah wa awliyaa shaydaan saasay u kala duwayn waxyaabaha culayska keenay waxa kamid ahaa asxaabta qaarkoodna ay ka yara shakiyeen markuu nabigu sallallahu alayhi wasallam Madiina ka soo anbabaxay wuxuu ku yiri waxaynu gari doonaa asxaabay baytullaahi alxaraam kii baynu gali doonaa waynu ku cumraysan doonaa riyaana iyo manaanba riyaa lagu tusiyay rasuulka sallallahu alayhi wasallam sidaa wuu u sheegay markiiba haddaba asxaabta ku yiri imika halkana lagu hakanaya geelana halkana lagu qalaya lagu xalaaloobaya xaramkiina la gaari maayo waa laga noqonaya Umar bin Khadaab Abu Bakar u yimid wuxuu wareedhe sawti uu nabigu riyoodo inoo sheegay inaynu xaramka tagi doono aynu dawaafay inaynu ku soo cumraysanayno de nabiga been sheegaya ma oran karo imikana la soo noqdo yaan la dawaafi balay Abu Bakar wuxuu ani cajiib oo asxaabta ugu horeeya asxaabtu waxay aclamuna Abu Bakar ninka noogu cilmi badan oo noogu aragti dheer buu ahaa midun buu ku yiri wuxuu yiri oo ha ku yiraahdo intaas laakiin miyuu dheydka ku cayimay miyuu ku yiri sanadkan weeye sanadka miyuu sheegay maya buu de waxa laga yaabaa sanadaha dambeynayt nabigii buu Umar u tagay intii Abu Bakar ku joogsan waayay wuxuu sawti aad rasuul Allah nagu tiri de xaramkii waynu soo dawaafiyo waynu ku cumraysan doonaa isaguna wuxuu ku yiri sanadkan miyaan ku iri maya imaad oran haddaba way jirtaayo sanadaha dambe insha Allah u dhici doonta tiibu Ilaahay ka warramayo shakigaana asxaabta waa laga saarayo wixii Ilaahay uu sheegay inuu run yahay baa Rabbi uu sheegay wuxuu laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bil haqq Ilaahay manaamkii uu rumeeyay nabiga oo waa kan sanadii 7 dawaafay ama iyagoo wali dawaafin baaba Ilaahay uu akidayo wuxuu yiri warku nabigu idin sheegay waa dhab wuu rumeyn doonaa bay ka dhiganta idaa waqacat al waqi'a oo kale ana aayad suurada waxaynu sheegnay inay soo degtay wali umratul qadaa inta la gaarin sanadii 10 ay suuradu soo degtay marka iyadoo waliba la gaarin waqtigii la cumraysanay buu Ilaahay sidoo nabigu sheegay si akiday ya manaamkaasi inuu run yahay laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bil haqq la tadkhuluna al masjid al haram bil haqq laqad sanadii 7 bay dhacday umratul qadaa sanadii lixaad waa loo diiday marka Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka riyadu Ilaahay tusiya xaq ba haydo wuu rumeyn doonaa sanadii 7 baanu nabigu afar umro ayuu cumraystayo sanadii 7 bay mid kamid ahayd umratul qadaa baa loo yaqaan tii hor u qaleynay Ilaahay wuxuu ugu dhaartay isagoo dad baa shakiyo oo adkeynaya la tadkhuluna al masjid al haram insha Allah aaminiina muhalliqiina ruusakum wa muqassiriina la takhafuna intaas isu raaci حرم كيدين قلي دونتان إذا كوكو عمريسان أيو آمنة أنت عبسي بها ترتيه دي عادة كانوا يدير هرفر ليه هشيس بها لقو قلي دونا أيضا عبسي تشرين محلقين رؤوسكم ومقصرين ولا بقى الرموضة بنان قفكم مركو حتى أيام عمريسان أيو
inuu timahana xiiraano way u bannaantay inuu gaabiyana way u bannaantay sidan aayadda labadaba ilaahay uu ku sheegay laakiin waxa fadli badan inuu timaha xiiro ama ay muldhiyaan ama ay dhukuraan raggu dumarkana waxa u fiican gaabinta laysa cala الnisaaءi alxalqu inamaa calayhina taqsiir calaa macna alxadiid nebigu wuxuu ku yihi salى اllahu alayh wasalam xadiidkaasoo sugan dumarka laguma le timaha inay xiiraan laakiin waxaa lagu leeyahy gaabin waayo tima xiiristu qurux la-aan bay ku tahay iyaga in kooban bay ka jari 3 jeer baanu nebigu u duceeyey salى اllahu alayh wasalam ilaah u naxariiso dadka timaha xiiraya ilaah u naxariiso ilaah markii dambe ama afraad buu yidhi iyo kuwa gaabinayaba intii asxaabtu xusuusiyeen kadib wakti baa jira gaabintu ay fiican tahay waktigaasina waxa way xiina tamatuc marka cumro la horreysiinayo eed xajkana dambaysiinayso waa sidaynu inagu u badannahayba waayo waxaynu cumraysanaa iyadoo xajka wakti ka hadhay ixraamkana ma xidhnaan karno sidaa daraaddeed qofku intuu 10 cisho xajka ama 5 cisho ka hortago ayuu cumradii gudanayaa timihiina wuu gaabinayaa goordhow marka xajka la gaadhuu muldhinayaa sidaasina asxaabta nebigu uu soo jeediyey sanadkii ay la socdeen xajatulwadaac oo dadkii mutamaticiinta gaabinta ayuu faray muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin saasaa samayn doontaan iyadoo taa ilaahay uu idinku dhaartuu idiin sheegay facalima maa lam taclamuu waxaydaan ogeyn buu ogaa oo maxay ah dee isagaaba inoo sheegay fajacala min duuni daalika fatxan qariiban intaydaan cumraysaninba sannadaa 7 ka hor wuxuu idin siiyey furitaan iyo guul dhow oo ah heshiiskan natiijooyinku ka soo baxeen faraha badan iyo xoreyntii cadowgii yahuudii la xoreeyey reer madiina waxyaabahaas oo dhan guud ahaanba ilaahay wuxuu inoo sheegay bushaaro weyn bushaaradaasoo aan ku koobnayn waqtigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ilaa mustaqbalka oo dhan la xidhiidha ilaahay dad quruu doonaya waa dadka isaga rumeeya awliyadiisa ah kuwaasuu raalli ka yahay diin qurana raalli buu ka yahay oo radiitu lakum lislaama diina diimaha kale oo dhan raalli kama aha markaa sida uu ilaahay doonayo ayaynu inaguna u halgamaynaa u howlgalaynaa u soconnaa hadafkuna waa kan huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wadiini اlxaqi liyudhirahu cala diini kulli ilaahay waa ilaah rasuulkiisa soo diray hanuun buu ku soo diray iyo diin xaqa labadaa u israaciya qur-aanka hanuun iyo diin xaqa dad badan baa horumar iyo hanuun sheegta hanuunka iyo horumarku wuxuu ku jiraa diin alxaq diinta xaqa ah dad kale oo diimo kala haysta ayaa waxay leeyihin annaga hanuunka hayne xagga iyaga kaalaya marka ilaahayna wuxuu isugu cadfayaa hanuunku wuxuu ku jiraa diin alxaq diinta xaqiina waata islaamka idan markaa diin kale lama barbar dhigi karo lagumana eryi karo lagumana lamaanayn karo waayo waa diinulxaq kuwa kalena waa adyaanun baatila marka rasuulka waxaa loo soo diray inuu diintaa kor yeelo oo diimaha kale o dhan ka sarraysiiyo wakafaa billaahi shahiida ilaahayna nasrigaa uu idiin ballan qaaday iyo guushuu awliyadiisa siinayo iyo waxaa uu idiin ballan qaaday xaqiijintiisa isagaa markhaati ka ah oo idinku filane markhaati cid kale ha ka dhegaysanina iyo macluumaada ilaahay ka dhegaysta wey markhaati ilaahay ka weyn ma jiro mustaqbalka ilaahay baa ogsoon sidaa uu ilaahay ballan qaadayna ee nebiga uu ku soo dirayna nebigu wuu isu taagay sala allahu calayhi wasalam asxaabtii ka dambeeyey khulafaduna way u howlgaleen ilaa diinta ilaahay ay kor noqotay oo aafaaq alcaalam 50 sano u horreeyey taariikhda islaamka baa la yidhaahdaa 5 boqortooye ama boqortooyinkii adduunka ka jiray ee soo dhawaay oo dhan way liqday dowladda islaamka casrigii rasuulka iyo casrigii khulafada ilaa 50 intii laga gaarayayba taariikhdii adduunkaba dhinaca kale u dhigeenba mana la arag taariikhda adduunyada dowlad soo baxday oo waqtiga intaa leeg isbedelka noocaas ku samaysay adduunyada sidan ilaahay uu sheegay subxaanahu wa ta'ala wax jira weeye والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق محل الله صادره دين تنا الله صادره ليظهره على الدين كله ليظهره سوى دين تن إسلام كأسر رئيسية إلهي على الدين أشياء سوى جنسية هل كواحد يتاجنت بمعنى كل أي يتاجنت على الدين على الأديان كلها دينها كلار تنبو لهاي كسر رئيسية دينها كلار ayuu ka sarraysiinay macnaheedu waxa laga fahmaya diina kale inay jirayaan diimo kale way jirayaan adduunkan oo gaalnimo iyo gaala dhammaan mayso
laakiin ilaahay wuxuu doonayaa diintiisana inay noqoto saa'idka ah ee sarraysa adyaanta kale oo dhan daboosha noqdo sharciga lagu dhaqmayo ee sarreeya gaaladu iminka waxay doonayaan diimaha baadilka inay sarreeyaan waana kuwa dee caalamka ku qasbaya san ka gelinaya diinta islaamkana waxay la doonayaan inay hooseyso ama aanay jirinba rabbina wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala diimaha kale haba jiraan laakiin ay diinta islaamku noqoto tacaalamiga ee xaakimka oo xukumaysa sidaa ay u naqsakhday diimaha kale oo dhan iyadun baana ilaahay uu raalli ka yahay marka awliyada ilaahayna taasay ayay u halgamayaan oo ay u soconayaan ay u howlgelayaan haddii aynu soo sheegnay inuu ilaahay guushaa iyo nasrigaa dadka muslimiintaa siiyo wakhti horeba mar walbana wuu soo celin doonaa hadday dadka muslimiintu hoos u dhacaan diintan islaamka xaqa haysta waxaa jiri doona inay haddana soo kacayaan way yaro kufayaan haddana way soo kacayaan way kufayaan way soo kacayaan waxaa la yidhahdaa ummatun tamrudu walaa tamuut waa ummad bukoota laakiin aan dhimanin ummadaha kale haddii ay bukoodaan horay bay ka dhintaan horay ayay ka halaagsamaanoo khariidadda caalamka way ka baxaan ummaddan islaamku haddii haziime iyo dhibaata ay ku timaado way ku iman jirtay taariikhda islaamka ataariikh alislaami marka aad dib u akhrido taariikh alislaami waxaa loo yaqaana intii ka dambeysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam cahdigii abubakar laga soo bilaabo ilaa maanta inta ka horeysana waa asiira baa la cilmu siira baa laga hadlaa marka taariikhda haddii aad dib ugu noqoto waxaad arkaysaa wakhtiyo dhibaato badan ee muslimka soo gaadhay haddana soo kaceen maalan wakhtigii tataarka 2 sano dowlad islaamba la waayeyba meelo yaryaroo dowlado googo-ani ka sii jiraan mooyaane sidoo kale markii Spain laga qabsaday meeshan ay Spain ula baxeen gaalada Andalus la oran jiray ee dadka muslimiinta laga soo saaray xaakimkii ugu dambeeyay waxa la xoreeyay Constantine iyo Istanbul oo dadka muslimiinta in badan inay furtaan ay ku taamayeen dowladii aad 400 sano ku dhawaad jirtay dawladda Uthmaniyana way soo baxday wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam laba bushaaru israaciyo sida Istanbul loo xoreeyay in Roomana loo xoreyn doono Rooma maalin laba dhisin Soomaad baqal ee waligeed baa la soo dhisay Roomana waa la xoreyn doonaa buu xadiidku ku sheegay in Rooma Istanbul la xoreyn doono Roomana ku sheegay marka sidaas aynaanu quusanaynin aynu ugu qanacsanahay Rabbi subhanahu wa ta'ala guulaha uu yabahay awliyadiisa laakiin marba cisiga iyo sharafta ilaahay cid buu ku siinayaa diintan hadaad adigu ka dhacdo cid kale ayaa ilaahay u dirayaa nabiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam boqolkii sanada ilaahay dadka muslimiinta wuxuu soo dirayaa cid diintooda u jadiidisa ama qof ahaado ama koox noqdaan cid u jadiidisa oo cusboonaysiisa oo sunnihii laga tagay soo celisa oo xaaraantii iyo bidcadii cirka la geeyay hoos u rida oo cisiga iyo sharafkii soo celisa ayaa ilaahay u diyaarinayaa marka ballamaha ilaahay uu noo qaaday waa ku kalsoonay saluugi mayno awoodda cadowga iyo gebgebtooda iyo baalxoftada shaydaankuna dadka inay damiirkiiyo moral ka dilaan ma haboona Allah subhanahu wa ta'ala يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان